ولقد تجيوايه دتكو أي مغل جيران ورر لسويت بيو صد صراحة هاي متقاني دت دولة لنا هذا دتك أي ورر كسويت بيه وإنا الصومالي تجريجي سنة واحد قعد إنه زيارة إنه ولا هذا الكلام ولا إد على العدي أي زيران يقول فدي بس كوه يستاد محا أقومهم سن محانا مدن إن أعدادك لو داكتو مدحوين كوحيقين قدل كان إكينيا ويليام روطا يايسو ياري لتلياش يساسي مركاسي وغاان إنصدو غوان كاي دوان محكمة الدنبيا دا دقال كادون كاي أي سي سي دا يكو وغلاتي استعمال كعدايما يبحيين مرقاتيال هوري وكسو هرجي داي مستر روطو شاكا بشاكا كين تايه فضلا نلو داك حكتا عاد هيسو وحوين أيا عرفي قبلين سيدي هريتو او بيحي كرين جدكا اسبدل وين جري جدك ادو سعت لسكا دلايو لسكا كاحرايم هر ايا حريه وين هر سوا سوقر اما كسو دوب اديغو كسو ديريا يوتيوب فيسبوك يا دمان الادها لوغو خيريرو اديغو كا ورميا وحا دبهان اد غوب جوج اوغا هيد اما ام قشاي اما او ارغتي اي ماركاسي كا دعي مغالدا اد جوجتو الله سو حرير برنامج كا مانتا ايو سومالي كيبل كلنتو وعنو وناكسان غيارتها وضانا قد داوان ايساي ميلول بو عالم كاد كجوكتان ايقور البا جوكتان كسو دواد برنامج كيني مانتا ايو سومالي كيبل او هذا هايو كالات قد داوتان استو هايق مغادة لندن برنامج كان ايام احنا كسو قادنا حد با ورركي يقودن بيه دل كيني هو يكا دعا barnaamijka oo runtii aamid aad u xiiso badan ayaan caawin waxa ku soo qaadan doonaa qodob aad iyo aad muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu dhagtaagayeen maanta ayaan waxaan idin hayaa shirki dhawaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyadoo halkaas lagu soo gabagabeeyay warbixin laga soo saaray dhanka kale waxaan idin heynaa warar kale oo ku saabsan gudboonka ay ka jeediyeen ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Nairobi ayaan waxaan kaga heynaa qodob muhiim ah oo halkaas uu wariyahayaga inoo soo tabiyay iyo maamulka shabeelada dhexe magaaladiisa Jowhar wariyaha halkaa inoo jooga barnaamijka ayaan waxaan ku bilaabi doonaa iyadoo ay dhawaan ka qayb galeen madaxda Soomaalida shirkii labada qaybood ahaa ee qaybtiisa hore ahaa ganacsiga iyo maalgashiga dalka Soomaaliya iyo waliba qaybta kale siyaasadda ayaa maanta la soo gabagabeeyay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 14 dowladood iyo 11 hay'adood oo caalami ah iyadoo markaasi dalalkaasi badankooda ay daneenayeen in dalka Soomaaliya uu dib u helo hanaanka dawladnimo iyagoo markaasi taageeray go'aamadii ka soo baxay shirarkii dhawaan ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho halkaas oo madaxda Soomaalida markii hore isku afgaran waayeen hanaanka ay noqon doonto doorashada mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo waliba sida uu noqon doono soo xulista baarlamaanka Soomaaliya markii dambe ayaa beesha caalamka iyo dowlad federaalka waxa isla meel dhigeen in markaasi ay noqoto hanaanka 4.5 oo dadka Soomaaliyeed qaar fara badan ay qeyl dhaan ka muujiyeen hadaba markii ugu horeeyso ayaan waxaan jeclahay in kan igala wadaagtaan caawa qodobadii ra'iisul wasaaraha uu ku soo gabagabeeyay ama warmurtiyadii ka soo baxay halkaasi oo uu sheegay inay ahaayeen kuwa runtii dowladda Soomaaliya iyo dowladda haddana ee arrimaha Soomaaliya mid guul ku soo wada dhamaaday dhanka kale caawa ayaan waxaan diirada saari doonaa ka maqnaanshaha Soomaaliland iyo Puntland shirka lagu qabtay looga hadlayay masiirka ummada Soomaaliyeed muxuu caqabado keeni doonaa qodobkaas ayaa caawa waxa uu noqon doonaa mid aan ka wada munaaqashon doona adinkoo markaasi xagga taleefannada nagala soo xiriiri doona hadaba daawada wax ku soo dhawaataan qodobadii gabagabada ahayd ee uu jeediyay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid waxaan gudaha ku noqono la hoosha gacan la wada qabto la socodsiiyo dalkan la gaarsiiyo meel doorasho laga galo 2024 la gaarsiiyo hal qof hal cod inay wada tahay hore waxaa jiray in go'aan isgala gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaya hadda kumanigayada hore loo saaray maxaa ka bedelay oo soo baxay ama lagu kordhiyay ama laga reebay waxa weeye kan waa kii ugu dambeeyay HLF ee inta doorashada aan la qaban karo marka muhiim ayuu wuxuu ahaa runtii in la isla garto hoosha taalla sida loo wada qabanayo iyo Soomaaliya markay ka gudubto 2016 gacanta ay u baahan tahay dowladda iman doonto inka marka laga reebo maamulka gobolada Soomaaliyeed ee shirkan hore ugu jira haddana joogay dadka qaar waxay isweydiinayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxa loo qoondeeyay kasoo yaa ka socda iyaga oo matalaya
كنتي حدا ماشى ما يسمعان لكن هوي وح ماشى الوقعة تقول وح هناك كذا وح كسب قيء وجلاء تركاسة قيتوا ذي كله يجي دستور كهول بدن بأهدا لقى قطوق إن لقى منا قبل حدا وقت يربع سنة لحد البلاد وخلاص قطوق وحياه صومالي وجوه طبعا إيش هذا البدن لقى بدن طالما عنده وش يقطع دستور ك طون قطب وهوي حتقدر كلك عنا والد ياري صدح أفر شنط قطب وعرماس يا صدنا وعن قبل السنة هاي الشر دستور كا بيش أبرل إلا قبطة دي له هلاد لغو صوت ما يستروا حيا واحد سياسة دي مهمك دلقوا أه إنه رولو نقاج وحن إسينا وقرن قرن فرال سيستما وملك وقو رئيسي سومالي ملك صوت دلق قتل سن ودولد قولات نكجلو دولد إن حان إقوة خلص وحاج ربام الحكومة لأن أفضل سنة شركا نوع دور شيء دلق قتل عيسيان قبل السنة أردت محط حل الإنسان أنت دور شيء لقاري قوار ومكيدي قور شيء تنطايا على السنة كلهم ذكر دي وامر سوالي كنت عيقون وحوي دي والوتك يهدي لأي هذا كين حدا نسيب دار دار واقع دار دار كان شخص كذا وهذا حوالي كلنا ورجينا إن تلقى صوبي يعني كل موافقة لك كان إن دل خروص أما سنة وهذا كاسي وحوى هارز الوزارة الدولة الفدرالية الصومالية مدن عمر عبد الرشيد أو يسوي كور بحين يجي قبل قبل ذا شركة هالكاسو ورياشة يسألك ويدين يين لأنك كله مدحوينا الدولة الفدرالية الصومالية مدن حسن شق محمود أو يسوي قريب قلي شركة هاسي أي وحوى كهر لي مغنان شها صومالي لاني يبدلن هالكاسي أو مدحوينا وفرين كسودري لأنك كله ورياشة جوجا يسؤال فرق بدن ويدي أنت أنا وجود قلين مدحوينا وحوى كير كمغنان شها Soomaaliland iyo Puntland ayaan waxaan jeclahay inaan wax yar dulmarno sida uu shirka ah runtii shirka wuxuu ahaa shir ay daneenayeen dhamaan dawladihii ka soo qayb galay ee iyagu dhamaa ilaa ay 24 dawladood iyo waliba saan hore u sheegay 12 hay'adood oo caalami ah wadamada ka socday hadaa madaxweynaha dawladda federaalka oo isagu shirka markii ugu dambeeyay ee shir gudoominayay asaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka hadlay cawaaqibta ka iman karta ka maqnaashaha Soomaaliland iyo Puntland madaxweynaha arinta ka hadlayna waxa uu yiri bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah shirkan HLBF loo magacaabay high level partnership forum markii aasaaski new deal ka laga soo bilaabay ki afraad waaye ki new deal ka lagu aasaaso process ahay Copenhagen ki lagu qabtay 2014 iyo Muqdisho ki lagu qabtay 2015 kan ki afraad oo ahay wuxuuna agjoogay 3 sano compact-iga la sameeyayna kii ugu dambeeyay oo ahaa face cusub iyo wax kale oo cusub loo gudbi doona marka de wuxuu ahaa ujeedadiisuna waxay ahayd in bal wixii dhacay 3 sano uu socday wixii laga bartay iyo waxa cusub sida looga faa'iido loogu dhaqaaqayo in la is eedeeyo ama maxuu ay la kala eed sheegta maayan ahayn laakin xaqiiqi dhabta ah ayo dhacay in maxan kura hoos la isaga warsaday uu ahaa marka madana madaxweyne ee shirka ee waxa la sheegay in ay maamul goboleedka Puntland ee Somaliland kulli inay ka maqnaayeen marka saameyn intee le'eg bay ku yeelatay shirka dabcan Somaliland si inta badan shirarka hore u jiray inta badan waa ka maqnaan jirtay wixii hadda dadka reer Somaliland shirarkan iyo new deal ki waxaan Soomaaliya iska lahayd dadka Soomaalida ah wixii ay ku lahaayeen reer Soomaaliland dabcan mar walba ama tixgelin gaar ah loo sameeyo ama si gaar ah loo maamulo way lahaayeen kani hadda mid wax lagu cayimayo dhaqaale lagu waxaynay maba aanu ahayn marka taas waa midas maqnaanshaha waxa ku cusub shirkan shirarka dhici jiray shirkan waxa maqnaanshaha reer Puntland aad iyo aad aan wax u nahay sababta reer Puntland ay ku maqayeen sabab la xiriirta shirkan iyo new deal kama aha waa sabab siyaasadeed oo aad garanaysaan oo 2016 iyo sidee wax u dhacayaan ah ee dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada jira iyo baasha caalamka intaba intii aan kari karnay waan isku daynay inaan madaxda iyo mas'uuliyiinta reer Puntland in aan la hadalno sidee wax u jiraan aan ku qancinno marna sheekadana kuma ayan jirin shirkan inay khuseyso arrimaha siyaasadda laana shirkan siyaasad loogama hadlin inta badan horumarka Soomaaliya iyo wixii horumar oo la gaaro progress ah siyaasadda markii laga hadlayo xataa horumar ahaan looga hadlayay ee siyaasad ahaan loogama hadlaynin marka mar dambe baan ogaanay maalintii shirku la soo aadayay wufuda ay soo baxayeen maalintii ka horreysay baan la ogaaday marka haddana insha Allah markaan noqono waa daba kaceyna Puntland waa tageyna waa la fariisaneyna
تبشدوده ايو دريمده اي قبانه وان ادرس غرينينا دي الليرا ان ورمرتيتك كسو بحي شركة ان قربده وحا كمدها ان ان دورشدو اي دعي دونتو افر دبعشان لغو قبان دونا لبادكم لحي طبانك ان اسلامركانا بودلان انت دورشدان لغارين كور ان لحليو ان وامحي استراتيجية دولده فدرالك ايوكو ادن ان سيدي ارنتاس لغو حلين لها وفضل طبعا دولده فدرالك بنتلان وحبين كترسن دولده فدرالك واساسا ياشي ايو dadkii yaani gunigu ah waxa hadal isku haysto oo mar walba la tixraacayaahi heshiiska garow koobaad iyo garow labaad iyo yaa kamid ah marka Puntland Soomaaliya ma kamid ay tahay iyo dawladda federaalka ma kamid ay tahay iyo su'aalaha soo dhanay wax taagan ma waxa taagan waxay tahay modelkan hadda aan sameeyney ee baarlamaanka aqalka hoose ee baarlamaankane ee 4 dibic baraha lagu soo xulo lagu soo doorto kan sare هذا هو رسوس مس ميانة نظام ك دولة جبلية ده ستيت كهلوس دارته وحي كله نسسر مهم هاي أو أرجست من تعلى سمين كرنا ولا سمين وحي كله هذا مركز قضية ده بنتلان هي دولة فدرالك نحتاج وعكوا كمان تاع قضية داس لكن نيو ديل كي إيو ناشنال ديفلوبمنت بلان كهذا السعودية إيو أمن جود ذلك لقى وضع إيو ciidamada qaranka Soomaaliya sidii dib loogu dhisin lahaa iyo waxyaabaha soo dhan khilaaf kama jiro waan wax in badan la iska fahmin in socota midaanina markaan halkan ka noqon hadii aan ila shaqo kala ma qabno dawladda federaalka ah iyo cid kasto ay u aragtay inay wax ka gasho inaan arintaas aad u dhaxgalno Puntland tagno dadka reer Puntland aan tabashadooda dhageysano anaan qancinaan u wada taagannaa hadii aan ila arinta kale oo maxuu ahaa shirkii maanta xataa lagu soo qaadasan maqalnay markii aad maamul goboleedyada iyo adduunka wada joogteen waxa ka mid ahaa dhaqaalaha caalamku ku deeqo iyo sida loo qaybsanayo tusaale ahaan dowladda Soomaaliya dhaqaale kasta haday ahaan laadkii Brussels 2013kii mar walba dowladda ayaa sahayd haddana dowladdii laba mar siiyo lacagtii maamul goboleedyadu waxay leeyihiin lacagaha caalamku nasiiyo dowladda umba igoonu uma maamulata ya anaga wax mana soo nama soo gaara arinta marka sidee lagu xalin kara xaqiiqada jirta waxay tahay Soomaaliya maanta duruufta ay ku sugan tahay iyo xawaasheeda ma saamaxayso in lacagta caalamka si toos ah dowlad Soomaali gacanta loogu geliyo adduunyaduna waxay leedahay nidaamyo Soomaali dalka kaliya ee burbur ka soo kabsanaya ma aha Soomaali dalka kaliya ee maxaan ku raa nuglaanta waxa afka qalad fragility lagu yiraahdo nugeelka qaba ma aha dal badan naga hore nidaam adduunyadu leedahay nidaamku ban ka mid ahay waa kow sidoo ay tahay sida dalka annagana la mida ee Afghanistan iyo Koonfurta Suudaan iyo East Timor iyo ay ka mid yihiin oo New Deal-ka sidaan oo kale loo soo sameeyay dalkii ugu badnaa ee New Deal-ka ka faa'iideystay ayaa Soomaaliya ay noqotay markii qiimeyntii kama dambeysteed la siiyey waxay tahay mid kale nidaamkan Brussels lagu soo saxiixay 2013 ilaa maanta mar ay dowlad goboleedyadu ka maqan yihiin ma jiraan nidaamkan wuxuu lahaa waxa la yiraahdo BSG afka qalad lagu yiraahdo ee la yiraahdo muxuu ahaa hadafyada dowlad dhisidda iyo nabad dhisidda oo shan ah oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo baasha caalamku ka wada tirsan yihiin waxa uu leeyahay waxa la yiraahdo SDRF oo prime ministerku uu chair ka yahay dowlad goboleedyada dowladda federaalka international community waa ka wada tirsan yihiin midka ugu sareeya waa midka maanta aan nimiday oo HLBF ka la yiraahdo sidoo kale ayadana dowlad goboleedyada waa ka wada siman yihiin marka meel horta wax ku qarsoon yihiin oo dowladda federaalka kaliged iyo baasha caalamka inta ku mucaamilaan dowladda federaalka kaliya wax loogu dhiibo ma jirtee wada qorsheyntaas wax la wada qorsheeyay ayaa wixii ka soo baxay unbaa lagu dhaqmaa dowlad goboleedyada iyo deegaanadana way gaartay wixii aanan gaarin ayaga waa wax naga wada maqan laakiin wax oo qolo gaar qaadatay maaha marka aan eegno dhanka ammaanka shirka waxaa ka mid ah waxyaabaha diiradda lagu saaray ammaanka dalka Soomaaliya waxaa la soconaa ammaanka in weli la maareyn la'yahay dowladda Kenya ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala bixi doonto Soomaaliya dhanka ammaanka waa maxay marka istaraatiijiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ogsoonahay in AMISOM mandate-kii loo qabtay sanadkan 2016 ay ahayd in dalka ay ka baxaan
حرب أرت ده معلومات كسيدة يهين إن لو وريا ما الله شجع في عن أنه وحرسمية أو دولة كينيا دلك الصومالي إذا ما دينا وقلب عنا يكتر معينه نمسو قارن أما دولة كينيا نمسو قارن أما أفريقيا يونيو كنا نمسو قارن هي ميشنكا أمسون تاسو واسيدا سا إنتان أجنهاي إذا ما دلك كينيا دلك أمسون بكمدي وين الجوعان عصوا أرت أنجا وحنكون جرنا دجال وين والله جابا في الصومالي وسيان وكرجم لكن أفكار قرأت حلو جرا war دجال واه دجال كاس مركات كوجرت مركا قابض دجال قاركود والله جاب قولي سن كروان وقولي سن كرتا واحد نعيد دوان وحواي قابض دجال أن لجو قولي است مركان أنت صو قابضي أنت صو صار أنسو قولي سنيني باتل فيلد أما معركة وحافك عربي قالوا ويرادو وارد على عندي بدعة سوي مدي وحن لقى سو كبكر النماها ماشون دجال يعني والله قى سو كبنايا والله جاب اللحدي بلاد ولا صار دافي دي ردين يحوجين وحين برنامج كان سياسة ده إنه أدنى رتجي وحوجا عن ك ك كل حناي أما كل دوفني دين أمنية لكن هذا معلمي أسبوعي ده لصار دافرن أو لب بدنا السعودي ما أنت وقت كان هذا أنقذ هذا هنا هي إذا ما دام سوني إذا ما حوج دلك صومالي ما ربضن صبي كل دقائق معلمي لصار دافر شبل هذا دحه شبل هذا دحله قبل كل جدود له قبل شبل هذا حصله مركا استراتيجية عصب أيا لو هذا سميستي دب أيا أمانك وحبذا لو قبل يا أسبوعية براسوس على دياله حسن ماذا بحوي أنا واحد شعلة إنا الكويتي ماذا بحويني ودنا كآياته دتك إن تنتي أما قرب هجوجان أما كذا هجوجان واحد جرتي تضباطي الله صور دافع هذا الحين آت وتربذا أو أي دتك إيش لدح مريين مركي على عدة دقال كي إن أمسهم شباب كوقاتي تيار دب هي دتك دقيان دت بدن لاين دقال جسير الله وري وميت بدن يالي أي ما حدوتك تي تعسي إن ما حدوتك تي ودن ككينيا إن قاب كي مركز آت أدقن تي دتك واحد بدن بي ككينين فنانين بهي سك ككيني مركا سيداي أرنتاسو كود عدي يسيدادو أركتا يدو ميت ويالا ودنكي إن كوشي شايادو تكتو إن سيداي كوغو مغطا سيداي سادرين كاسو غاري دادكا آدو أركيسي أرتاد سيدا أودك تحسن آنيو أمدقي لحين ششايها دلالكو دوا كود انتان ومانا تقنو تعزيتو دانا ما تقنو مركي بقول يسديتن يجرجر أما لا بقول إن كده أو ويل أو سومالي لا صدر أو صوبت لا صدر من سومالي إني نبات ككينان كساعد أن تتك سومالي نبات إني هلان أي هاي تهل صبح للديرو هو العادي يدد أجانبها دنتي يا ما حصو هاري مركا دتكو دي وحيكو قنع دجال الوجري وحي يعني collateral effect أما واحد دجالك أو أسباب تدجالك أو كان أو أن لجعليسن أي كميت هذي ويلشوا ذي إن الدنتان إذا ما ذا قابط الدجال كمرك أننا جانا هدي دت نوقد دنتي دت كاسي أبريها هذا أنا دت شعبها هذا أنا أما عيدا الدجال مي هذا أيدنا ووحى أن لجعليسن أما أن لو ترجل أما أن ربين الدجال ذو أي كانان مرك مر والبه هدي الدجال وجره ما له والبه وحى أتربتو يسيد أدو وحى أربتو كلي وما دعانه مر البدن دعيان إن أو si aanan jecleysan si aanan rabin si aan raali ka ahayn ay wax u dhacaan dalkeen waa dalkeen adawguna anaga u nahaysta uu na dilaya maalin walba marka taasi waxaan u maleynayaa waxa ugu muhiimsan xitaa cadawga inaan dalka saga kicino laakiin waxaan jecleyaa waa inaad dhooftay oo aad dibadda tagtay oo iyadoo meedkii labada qaybadba u yaalo dadka ay qeyrinayaan inaad dhooftay oo aad xag aad u tagtay Nairobi inaad ciidamada u tagtay yaa u tagi lahay ma waxa ka fiicnaad inaan dhahno qaata maxuu ahaay meedidkiina meesha rabtiin ka dhaca miyaa ku haboonid anagu caalamka ka midnahay siyaasadan wadnaa dad 20,000 oo wiil oo aan Soomaali u dhalan Soomaali aan siyaasad ka rabin Soomaali aan wax kale oo maslaxad ay ku qabaan ay ka rabaan aan jirin yaa ku dhinto dhowr kunna waa ku dhimatay waxaan isleeyahay dalka Kenya iyo dawladda Kenya iyo shacabka Kenya intaas ka badan inaga mudan yihiin waay su'aashu ugu dambeysay adoo mahadsan mudane madaxweyne een waxaan la soconaa een arintii xuduuda ee muranka dhaliyay Soomaaliya iyo Kenya in dacwad laga geeyo heer caalami ah waxaan la soconaa een safarkii ra'iisul wasaaraha
xildhibaanadii la socday wafdigii in lagu xannibay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta muddo saacado ah qaarkoodna habeenkii ay ku bariyeen ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay in arintaasi qalad ay ahayd talaabana ay qaadi doonto dawladda arrimaha noocaas oo kale horena way idinku soo laabteen waa maxay marka heshiiska idinka dhexeeya dawladda Kenya iyo Soomaaliya oo la xiriira dhanka diblomaasiyadda maya waxaan rabnaa waxa in la kala saar arinta xuduudda iyo badda iyo maxkamadda waxa ka socda iyo dacwad maxkamad taalo oo maya wax xiriir leedahay maala anaga dadkii niyaata inta soo qabannay aan sharci la'aan ay dalka ku joogan dhaanay maxkamad geeyay dalka ka dhoofinay marka de waxaasi maalin walba dalal darisa iyo dad macaamile dhaxdooda ka dhacaan ra'iisul wasaarahaana ma ahayn aniga intaan ogaay waxa la haystay laakiin dad kale oo maxaan ku raal lagayaa ra'iisul wasaar inay la socdeen waay waxa xil dhabaanaha aadan ra'iisul dal kasta qawaaniintiisa nidaamkiisa uu leeyahay dalna qawaaniintiisa nidaamku loo fargo wixii diblomaasiyadu ay mudnaydna waa marnay iyo daanalkeen madnayd idaacadaha iyo media isagama sheegno annaga iyo dowladaha sidaan u macaamilnay dowladda Kenya wixii qalad oo dhacayna si diblomaasiyada looga macaamilay leedahay waan marnay wixii khalad ahayn oo dhacayna waa la saxayaa laakiin waxaasi way dhacaan annagaa qabanaa dhoofino ayaguna way soo dhoofiyaan laakiin haddana saaxiibaanahay col ma ahayn annaga iyo kenya dalka kenya la yidhaah iyo dalka soomaaliya la saaxiibo waayo masaalix badanaa ka dhexeeyo dad leh hanti leh siyaasad leh wax walba leh col ma ahayn waxumaana nagama dhexayso daawadeelkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isaga ka warbixinayay su-aalo fara badan ay weydiinayeen wariyaashii ka qaybgalay shirkii ka socday magaalada istanbul ee dalkaasi turkiga wariyaasha ayaa waxay weydiiyeen sida arkeysiin su-aalo fara badan oo dhinacyo fara badan loo taabanaysa waayahay daawadeel wari waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii maanta iyo somali cable oo badanaa aad ka daawataan istuudiyaha magaalada tan london waxaan halkan idinku hayaa wariye xasan cadde oo isaga ka qaybgalay shirkaasi ka socda magaalada istanbul ee ku saabsanaa maalgashiga soomaaliya iyo weliba siyaasadda mustaqbalka sida ay noqon doonto ayaa markaasi isagu waxa uu ka soo sameeyey macluumaad fara badan isagoo markaasi noo soo warramay sida ay wax u dhaceen iyo meeshay wax marayeen iyo sida uu shirka u socday intaba iminka waxaad ila daawataan xasan cadde oo ka hadlaya arrimahaas ku saabsan shirka ka soconayay magaalada istanbul ee dalka turkiga ee isagu maanta lasoo gabagabeeyey shirkan uu soo gabagabeeyey ra'iisul wasaaraha soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmarke ayaa waxaa ka soo qayb galay konton iyo afar dowladood iyo 12 ururo caalami ah waxaana sidoo kale ka soo qayb galay qaramada midoobay iyo xubno ka tirsan beesha caalamka iyadoo looga hadlay arrimaha soomaaliya sidii looga shaqayn lahaa horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca kobcinta dhaqaalaha waddanka soomaaliya waxaan gudaha ku noqonno la hawsha gacan la wada qabto la socodsiiyo dalkan la gaarsiiyo meel doorasho laga galo 2020 la gaarsiiyo hal qof hal qoto inay wadanka hore waxaa jiray in go-aan la iskaga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaya hadda kumanikayada hore loo saaray maxaa ka bedelan oo soo baxay ama lagu kordhiyay ama laga reebay waxa weeye kan waa kii ugu dambeeyey hf ee inta doorashada aan la qaban karo marka muhiim ayuu wuxuu ahaa runtii in laisla garto hawsha taalla sida loo wada qabanayo iyo soomaaliya markay ka gudubto 2016 gacantay u baahan tahay dowladda imaan doonto inka marka laga reebo maamul goboleedada soomaaliyeed ee shirkan horey ugu jiray haddana joogay dadka qaar waxay isweydiinayaan gobollada waqooyi ee soomaaliya wax loo qoondeeyay kasakow yaa ka socda iyaga oo masliya runtii hadda meesha maysan imaan laakiin haddii hawey wixii meesha lagu qaatay kolley wixii wanaageeda ah wax ka sifqay oo jira ee dalkaasa qaybtooday ku leeyihiin dastuurka howl badan bay ahaydan laga qabto lagamana qaban haddana waqti yar baa harsan dhexda dowladdu kala socoto waxyaabaha soomaaliya ay wajihi doonto ishqada u badan la qaban doono maxaadna u sheegi kartaa dastuurka 10 cutub oo ahaa wixii tegnikalka ahaana waa la diyaariyey 3-4-5 cutub oo ah arrimaha siyaasaddana waxaan ka ballansannahay shir dastuurka ah bisha abril in la qabto haddii la yidhaahdo lagu soo dhammaystiro waxyaabaha siyaasadda ee muhiimka dalku ah in hore lo dhaqaajiyo waxaan dhisaynaa waa qaran federaal system ah oo markii ugu horreysay soomaaliya meel kastoo dalka ka tirsan uu dowlad goboleedna ka jiro dowladda dhexana ay ka wada qariso madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo saxaafadda kula hadlay hoteelka uu ka degan yahay magaalada istanbul ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweynayso waxyaabihii ka soo baxay isagoo dhinaca kalena tilmaamay dowlad goboleedka puntland oo shirka ka maqan in ay baadi goobi doonaan marka ay ku laabtaan magaalada muqdisho waan isku daynay inaan madaxda iyo mas-uuliyiinta reer puntland in aan
لهذا سيدي وح أجران عن قوقن عنه مرنا أشياء كذا أنا كم أي إنجيل شركة أنا خصيصه أرماه سياسة ده لأن شركة سياسة لو جماعة هذين أنت بدن هرمر كسومالية إيو وحي هرمر أو اللي جارو بروجرس سياسة ده من كل قال لي حتى هرمر أهان لو جا هذ لي سياسة أهان لو جماعة هذ لينين مركا مردم بوم بنو جاني مالن تيشر كله سو هذا آه وفود إيشو بحير مالن تكون ريسون بالو جادي مركا حد أنا إن شاء الله مركا نقول نواد بكعنا بنتلان واتجينا والله فريسنا تبشدوا ذا إيو دري ماذا أي قبانة وان أدرس كرين نادي أليرة مدحوينها مامل قبلات كتشوب لان أحمد محمد إسلام محمد وبي أو يسقون دين عيسكاء اللي سيدا هو أركو شركة أيا وحا أو شاقي إن دين عود أي سودا وين أيان إسقو تلمامي إن كمغناشيها دولة قبلات كبوتلان إن كستو أنا الساعة هين هدنا أي تهاي إن لقن عيو لقا قن عيو وحيابها أي تبان أيان ولكن أنا شاب بنتي لأنه أنا هين صح دين لك هم عناتو لكن وحال إسلاق قاطعين لا لا تبي إلى تهاي شوقي تانك بنتي لأن هي مهم تاي إن شوقته بنتي لأن تام أنا يمين وحوها إن الراديو الإسويدية محي طبعا يا شعب كريم بنتي لأن وحي كالله يعني محي تاي وواحد إسقان عم بيحكوا صعدا المركات هاس كان بدن أول جاري له حاله كي الله تبدي إن لا أطهر بنت لا لا قنعيه وحي قبان له هذا مركب حسن أتاس وهي صوارد إسقنعين إسقدري ما أحب قبان كرائي هذه اللي هذا دمي ذل بهذا اللي هو مغيا قص عنه حلا صوارد نو ذلفت كذا الله ما يس أشير كان أو هاشير عالمي أيا دولة تركيا مدحوينه هذا رجل دايب أردوغان waxa uu sheegay in dawladdiisu ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya Hassan Sheikh Ahmed Adde Somali Cable Istanbul Turkiga waxa dawladkaasi waxa uu ahaa Hassan Ando soo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kana soo warramayay sida uu shirka u socday la kulmay madax fara badan oo ka qayb galay shirkaasi way hay wali waxaanu ku jirnaa barnaamijkeena maanta ee Somali Cable oo Alaabaad ka daawataan studio magaalada tan London imikana waxaad ku soo dhawaataan wariyaha noo jooga magaalada Nairobi dalkaasi Kenya iyo xubantiisa aan iraahdo Somali Cable maanta waa kan daawasho wacan in aad baad u maasantahay qodobada ugu waaweyn dalkani Kenya waxa kamid ah dowlado dhashay dalka Australia oo maxkamadda soo taagay kadib markii lagu eedeeyay inuu gacan u qaaday haweenay kamid ah ciidamada booliska ee dalkani Kenya duuliyaasha ayaa lagu eedeeyay inuu weerar ku qaaday haweenay kamid ah ciidamada booliska ee dalkani Kenya waxaana laga duubay muqaal muujinaya isagoo farkaas ku dhaqaaqay isla markaana la arkayo isaga oo gacantiisa saaray haweenaydaasi kaptankaas oo lagu magacaabo Al-Iskandar Badrig ayaa waxaa la sheegay in dhalashadiisu ay tahay dalka Australia waxaana lagu soo oogay dacwad ku saabsaneed inuu weerar ku qaaday askariyada tirsanayd ciidamada booliska taas oo lagu magacaabo Mercy Owandera duuliyaas ayaa sidoo kale waxaa lagu soo oogay doonaa dacwado la xiriira inuu abuuray qalalaaso xilliga ammaanka la sugay isla markaana uu gacan qaaday qofka bisnaadareedka ciidamada booliska ee dalka Kenya garsooraha maxkamadda ayaa amar ku bixiyay in booliska ay gacanta ku sii hayaan duuliyaha ilaa iyo maalinta Isniinta ah ee toddobaadka dambe ee soo socda markaas oo dacwadiisa dib loo dhageysan doono kaptankaas ayaa waxa uu ku eeday xabsi kadib markii shalay taliska ciidanka booliska uu amar ku bixiyay in si degdeg ah loo soo xiro ciidamada ammaanka ayaa shalay waxa ay ku xireen magaalada Nairobi iyagoo u gudbiyay kontiga oo falka ka dhacay ee nayan daruug la yiraahdo halkaasi oo faldambiyeedkaasi uu ka geystay baraha bulshada ay ku xirto ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa si weyn loogu sheecinayay muuqaalka laga duubay subaxnimadii axada markaas oo duuliyaha uu gacan qaadayay haweenaydaasi askariyad ahayd duuliyaas ayaa waxa la sheegayaa in ay suuragal tahay inuu wajaho in dalkiisa dib loogu celiyo wararka kale ee dalka Kenya waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay hoos u dhigtay xukunno ay hore ugu riday dad ajaanib ah oo ku sugan waddanka Kenya
laba muwaadin oo dhalashadoodu ay tahay dalka Iiraan isla markaana maxkamadda sare ee dalka Kenya ay hore ugu xukuntay xabsi daa'in ayaa waxaa la soo sheegayaa in haatan laga qafiifiyay xukunkaasi isla markaana laga dhigay sanado tirsan. Maxkamadda sare ayaa waxay amar ku bixisay in 15 sano oo xabsi ay qaataan ragaasi kadib markii ay aqbashay racfaanka ay ka qaateen xukunkii hore loogu riday. Axmed Maxamuud iyo sidoo kale Sayid Mansuur ayaa waxaa xukunka xabsi daa'inka ah lagu riday sanadkii 2013 kadib markii lagu helay eedeymo ku saabsanaa inay qorsheynayeen haweerar argagixiso oo dalka ka dhaca. Booliska ayaa xilligaas xiray kadib markii ay gurigoodii ay ka heleen waxyaabaha qarxa oo la sheegay inay ku fulin rabeen weeraro bambaaro oo ka dhaca magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Howlgalkaasi lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. Garsooraha maxkamadda ayaa ku riday xukunkaasi waxa uuna sheegay inay xiriir lahaayeen shabakada qorsheynayay weerar argagixiso oo la damacsanaa inay ka dhacaan dalka Kenya. Qareenadii u dooday ragaas ayaa waxay sheegeen inay ahaayeen shaqaale dowladeed oo howlgab ku waasi oo howlgab ka soo noqday waddanka Uganda isla markaana Kenya u yimid inay booqdaan. Wariyaha wadayaal waxaan ku jirnaa wararkii ugu dambeeyay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay hanjabaad adag hawada u marisay ragga kala gudbiya maandooriyaha isla markaana gudaha u soo geliya waddanka Kenya. Madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in talaabo adag ay ka qaaday dowladda dalka Kenya maraakiibta iyo sidoo kale dhismayaasha lagu dhisay hantida laga macaashay kala gudbinta maandooriyaha dalka Kenya gudihiisa la soo galiyo. Hanjabaadaas ayaa madaxweyne ku xigeenka waxa uu jeediyay maalintii shalay ahayd xilli uu ka hadlayay gobolka xeebta ah ee dalka Kenya isagoona booqasho ku tagay halkaas oo ay ku heliyeen siyaasiyiin kale. Dadka ku hawlan ganacsiga maandooriyaha ayaa madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya waxa uu ku tilmaamay kuwa damir iyo qalbi midna aan lahayn isla markaana doonaya oo kaliya inay dantooda sare mariyaan iyagoona baabi'inaya nolosha dadka danyarta ah. Isaga oo sidoo kale si cala leh uga hadlay Mr. Ruto in dowladda uu hoggaaminayo isbaysiga Jubilee ay marnaba saaxiib la noqon doonin kuwa maandooriyaha ka shaqeysa isla markaana uu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan dadka shacabka. Ayaa madaxweyne ku xigeenka waxa uu sheegay inay dhowaan arki doonaan tallaabooyin adag oo ay dowladda Kenya ka qaadi doonto dhammaan meheradaha ganacsi iyo sidoo kale baqaarada lagu kaydiyo waxyaabaha maanka dooriya ee la soo geliyo gudaha dalka Kenya. Waagda wadaya qodob ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa ururka macallimiinta ee dalka Kenya ayaa waxa ay la noqdeen kiiskii ku aadanaa dhanka mushaaraadka. Dalada ay ku boobeen macallimiinta qaranka ee dalka Kenya ayaa waxa ay la noqdeen kiiskii maxkamadda ka yaalay ee ku saabsanaa muranka dhanka mushaaraadka ee u dhaxeeya iyaga iyo waliba gudiga adeega macallimiinta u qaabilsan dowladda ee loo soo gaabiyo TSC. Talaabadaasi ayay mas-uuliyiinta macallimiinta ay u qaadeen si ay u fududeeyaan wadaxaajoodka ku aadan dhanka mushaaraadka ee ay la leeyihiin madaxda gudiga TSC. Kiiskaasi ayaa waxaa baarayaasha ay geeyeen maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya si bal loo eego isla markaana ay u gudbiyaan kadib markii ay maxkamadda racfaanka ay soo saartay xukun aysan iyagu ku qanacsanayn. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in saraakiil labada dhinac ka socotay ay maalintii Isniinta ku kulmeen aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi si arrintaasi bal laiskula eego isla markaana ay in muddo ka wada hadlayeen wasaaradda shaqaalaha. Ayaa sidoo kale waxa ay soo xulatay koox dhexdhexaadin ah oo ka doodaysa dhanka mushaaraadka macallimiinta iyo waliba in dacwadaha ay soo gudbinayaan dib loo eego. Qodobkaas ayaa daawadayaal guud ahaanba ugu dambeeyay wararka ugu waaweyn dalka Kenya. Markana aan dib idin kugu celiyo studio dhexe TV-ga Somali Cable ee magaalada London si aad ula socotaan qaybaha kale ee barnaamijka. Wahagaakaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, wariyaha iyagana oo jooga magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, oo ka warbixinayay qodobadii ugu dambeeyay ama waxyaalihii ka dhacay dalkaasi Kenya. weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni maanta iyo Somali Cable oo hadaha iyo kale aad daawataan inagu markaasi qaybo kala duwan iyo wararkii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya iyo wadamada dariska kusoo qaadana ayaan caawa fursad waxaan siin doonaa dadweynaha iyagoo igala qayb qaadan doona kana wada manaaqashan doona qodob ku saabsan ka maqnaanshaha Somaliland iyo Puntland shirkii arrimaha siyaasadda looga hadlayay ee ka dhacay dalkaasi Turkiga. Waayahay weli inta aanan u gelin munaaqashada ama ka wada hadalkan ka wada hadli doono qodobkaasi ku saabsan Somaliland iyo Puntland ayaan markana waxaan eegaynaa wariyahayaga jooga magaalada Johar gobolka Shabeellada Dhexe iyo waraysi ay la yeelatay gudoomiye ku xigeenka maaliyadda maamulka Shabeellada Dhexe iyo waxyaalihii ay kala kulantay ila daawada. Waa maasantaha barnaamijka maanta Somali Cable. Gudahaan waxaan ku soo qaadanaynaa waraysi gaar aan la yeeshay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Kusoo dhow barnaamijka maanta Somali Cable.
waa ku dhawaahay waa tahay waxa inagu warbixisa wararkiisa ka soo baxay oo ku aadanay in xay dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM in ay la wareegeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe saakay ciidamada dawladda iyo ciidamada midowga Afrika oo iskaashanayo waxay si dhab ah u la wareegeen deegaanada afarta tuulo guud ahaan ay gacanta u geliyeen waa tahay deegaanada ay la wareegeen in xay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM hal adigoo inagu sheegaya deegaanada ay la wareegeen waxa kamid ah saaka waabiriga ay ka dhaqaaqeen degmada Mahaday waxay si garaaceen dhulka keymaha ay ku sugnayd jabhada shabaab ay ku sugnayeen way ka saareen waxay u sii gudbeen deegaanada Cali Fool dheere iyo Cadley deegaanka la yiraahdo Ceeljifere Ceelbaraf ayayna ku sugan yihiin hadda dhanka Baribuurta meel la yiraahdo Xalfuli tuulada Miirtuuge intaba way ka xoreeyeen cadawga waa tahay in saakay dagaal miyay ku qabsadeen mise caadi ayay u galeen way dagaal lay markii hore ku qabsadeen ka bacdi markay jabaan farxadkooda ayaa sii hilay ka bacdi wax dagaal lama kulmin dhulka keymaha ayaa xoogaa jabhada ku jirta markay ka saareen deegaanada kalentooda ka horeeya ka bilowday ilaa Cali iyo Albaraf iyo Miirtaqo waxay kula wareegeen si nabadgelyo ah ayagoo ka banay isaga banay kooxaha argagixisada waa tahay in bal inoo faahfaahin qasaarihii ka dhacay meeshaasi markuu dagaalku socday anaga waxaan si dhab ah uga warleenahay dhanka dawladda ciidamada naga socdo wax qasaaraha naga ma soo gaarin alxamdulillaah ilaahay amaadaas iska leh dhanka kalantoodna waxaa socda operationki qasaaraha dhabta ay soo gaaran insha Allah tacala diban idinka soo sheegi doonaa hawlgalkii socdo haddana ciidamadu waxay ku sugan yihiin degmada deegaanka Albaraf waa tahay deegaanadaasi ay ku sugan yihiin dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM bal hadda in xaalka waa sidee aad iyo aad hadda xaaladu waa degan yahay mar walba deegaanka markii lagu dagaalamayo shacabku dhinac ayuu u buurtaa haddana waa isugu soo noqdeen shacabku wax dhibaato ahna kama jiraan deegaankuna si ganacsigiisa iyo horumarkiisa iyo dadka intay sidii ugu joogi jireen iyo si ka si fiican ay u joogaan ayagoo aad iyo aad ugu faraxsan ciidamada ka soo gaara dawladda federaalka waa tahay in deegaanada hadda ay ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan maxaa idinka qorsheysan waxaan nooga qorsheysan guud ahaan inaan ka sifayno saacadaha soo socda hadii Ilaahay uu wadmo sidaan horeba idin kugu sheegnay deegaanada ay ku sugan yihiin cadawgu waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay ilaa shacabka Soomaaliyeed in ay gacanta dawladda ay soo galaan oo ay ka baxaan gumeysiga iyo dhibaatada lagu hayo in ay saacadaha soo socda ay ka baxaan ayaan rajaynaynaa hadii Allah uu dalowno ogolaado miriya barnaamijka maanta iyo Soomaali Cable oo maanta igala qayb qaadanayay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe Cabdullaahi Yuusuf Calouf iminkana waxaan dib idinku celinayaa istuudiyaha dhexe ee TV-ga caalamiga ah ee Soomaali Cable aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Iqra Cabdullaahi Raadi Iqra ladan oo joogtay magaalada aan iraahdo gobolka Shabeelaha Dhexe ee degmada Johar waa taasi intaasii warbixintii iyo wareysigii la yeelanaysay gudoomiyaha xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan magaalada Johor ayeeyd wili waxaan ku jirnaa barnaamijkeena maanta ee Somali Cable waxa xusuusin iga mudan in dadweynaha ay naga qayb gali karaan xagga taleefanka oo markaasi ay fikradahoodii aaradooda ka dhiiban karaan shirka ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga sida la socotaan daawadayaal shirkan oo ahaa laba qaybood qaybtiisa oo waxa markaasi looga hadlayay maalgashiga ama dhiirigelinta xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya aad baad u maasantahay qasada badan oo Soomaalida ka qayb galeen iyo waliba mas'uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka iyagoo markaasi xiiseenayay in maalgashi lagu sameeyo deegaanada ay ka taliyaan ama ay ka arrimayaan dhanka kale dowlad Turkiga ayaa iyadu waxay ballan qaaday in maalgelin fara badan ay ku sameyn doonto dalkaasi Soomaaliya iyagoo markaasi sheegay in dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayaan dalka Soomaaliya oo ay in muddo ah markaasi soo taageerayeen dawladda Turkiga ayaa waxay tahay dawladda kaliya ee wadamada Islaamka sida dhabta u taageertay dalka Soomaaliya iyagoo meel walba oo Soomaalidu ay joogaan markaasi mucaawana fara badan geeyay kana caawiyay waxyaalo fara badan dawladda Turkiga kuma eega dhanka kaliya caawinaada waxay caawinayeen xagga siyaasadana waayo waxaad la socoteen in dhowr jeer Soomaaliland iyo Soomaaliya shir ay ugu qabteen dalkaasi Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul oo ay ka qayb galeen madaxda markaasi hoggaaminaysa dawladda dalkaasi Turkiga. Waa ka daawadayaal qodobkayga aan caaw halkan kaga munaaqashona ama kaga doodayna ayaa waxa uu yahay cawaaqib noocay ayaa ka iman karta ka maqnaanshaha Puntland iyo Soomaaliland ay ka maqan yihiin shirka aayaha Soomaaliya looga tashanayo
dadweynaha ayaan markaasi fikirkooda dhageysanaynaa innagoo markaasi dadka soomaaliyeed qaar fara badan ay aaminsan yihiin in shirarka soomaaliya loo qabtay badankooda ay ahaayeen kuwo ah shimbir oo heesa. Qadka taleefanka ayaan markaasi qofka ugu horreeya caawa nasiib ku yeeshay inuu fikirkiisa ka dhiibta ayaan halkan ayaan maaragtay ayaan halkan ka weydiin doonaa su-aalo ku saabsan shirka. Waa cabdiweli oo kasoo wacay magaalada. Cabdiweli, halow, asalaamu calaykum. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo badanaa aan ku eegno waxyaabaha ugu dambeeyay ka dhaca dalka hooye, iyadoo caawa aan halkan kaga munaaqashoonayno ka maqnaanshaha shirka iyo katarinta Soomaaliya ee Somaliland iyo Puntland ay ka maqan yihiin. Sidee aragtaa adiga cabdiweli ahaan? Weliya waa mahadsan tahay meesha dhiira shirka dad badanaa ka maqan labada maamul. Hadda aad sheegtay keliya toban maamulo badan oo dadkoodu ay soo doorteen ayaa ka maqan, sida maamulka gobolada dhexe ee ku yimid rabitaanka bulshada degta gobolada dhexe. Waxaa ka maqan Banaadiraa ka maqan, waxaa ka maqan Iiraanaa ka maqan, Jawaaraa ka maqan, Soomaali badanaa ka maqan. Marka waa dad kooban unbaa meesha isugu tegay, wax faa'iida in laga gaarayna ma malaynayo. Balse cabdiweli, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan halkaasi waa uu ka muuqanayay shirka, waa uu joogay Jabeellada dhexe iyo gobolka Banaadirna mas-uuliyiin kale ka socotay maamulka gobolada dhexe aan iraahde, iyaguna kulley waxaan filayaa in doorkooda ay ka qaadan doonaan. Waa aad iyo aad u mahadsan yahay cabdiweli oo isagu joogay magaalada tan London kana dhiibanaya fikirkiisii. Runtii fikrado kala duwan oo fara badan ayay ummadda Soomaalida ka bixiyeen sida ay u arkaan shirarka loo qabtay dadka Soomaalida. Xaqiiqda jirtana waxa weeye, haddii dadka Soomaali aan aayahooda ka tashan cid uga talinaysa malaha. Runtii shirar fara badan oo waxaa jira lagu kashifmay oo horey u socon waayey, balse dadka Soomaaliyeed muddo 25 sano waxay la daala dhacayeen dagaaladii sokeeye hareeyey amaba la haray dagaalada sokeeye. Taleefanada ayaan markan ka jawaabaya Zeynab oo dalkaasi Switzerland joogta ayaan markan kusoo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum. Zeynab, kusoo dhawow barnaamijka maanta Somali Cable oo aan caawa ku dhawahay barnaamijka aan ku eegeyno sida aad u aragtay shirkii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wallaahi shee, waxaan u arkaa horta mar kasta waxaan taageersanayaa Soomaaliya inay horumar gaadho. Waa gartay tan labaad, shirka ka dhacay dalka Turkiga ma ahay shir loo wada dhan yahay. Waan ognahay shirka waxaa ka maqan Somaliland, waxaa ka maqnaa Puntland, waxa Soomaali may ahayn shir ay Soomaali u dhan tahay. Waa runta walaal dee, way ka maqnaayeen Somaliland. Somaliland waa dalka go-ay Soomaali intiisa kale doonayana inuu xorrimo gaara helo, balse beesha caalamka ay doonayso inay isfahan siyaasadeed ay ka dhexaysiiso maamulinta maamulka Somaliland iyo shirku. Haddii maaragtay waddanka in gudaha marka hore laga soo dhiso waddanka, hadaanu gudaha ka dhisnayno waddan maaragtay aanu madaxweynuhu ka warhaynin inay Soomaali isku raacsan tahay shirkan iyo in kale. Shirkaasi caalamka muxuu ka qabanaya? Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya laga hadlayaa, adduunka lagama hadlay, Soomaaliya laga hadlayaa. Waya Zeynab, aad iyo aad u mahadsan tahay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir beesha caalamka ay u qabatay dadka Soomaaliyeed. Waana runta maamulo fara badan ayaana kasoo qayb gelin, gaar ahaan Somaliland. Dowladda Somaliland oo iyagu markaasi sheegay in ay yihiin dowlad madax banaan oo Soomaaliya inteeda 1991 kala noqotay madax banaanideeda. Dhanka kale, shirka Puntland oo kamid a maamul dowladda federaalka ayaa iyaguna ka maqnaayeen qeybta siyaasadda, ka maqnaayeen balse waxa ay joogeen qeybta maalgashiga. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Puntland ayaa joogay oo markaasi wakiil ka ahaa shirku. Runtii dad badan oo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay ka muujiyeen walaac inuu noqon doono mid aan guuleysan doonin, balse aragtida guud ee laga qabo ayaa waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax loo sameeyo. Runtii dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Halow, asalaamu calaykum. Zeynab oo dalka Canada kasoo hadlaysa. Zeynab, mi maqashaa? Asalaamu calaykum, walaal. Kusoo dhawow barnaamijka maanta Somali Cable. Waxaan ku eegeynaa sidaad u aragtid shirkii ka dhacay maanta Istanbul ee lagu soo gabagabeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Shirka wuxuu ka dhacay kaliya maalinta ka horeysanaya.
shirka ee waxa ka dhacay Istanbul balse waxa looga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan ka maqnaa Soomaaliland iyo Puntland sidee adigu u aragtaa ka maqnaanshooda maxaa sa caqabado ka iman kara way aad iyo aad u mahadsantahay Seenab oo joogtay dalkaasi Kanada ayaa waxay qabtaa fikir ah in shirarka iska dhacaan waxna aan iska bedelin arrimaha dalka Soomaaliya way jirtaa runtii in Soomaaliya maaragtay shirar fara badan loo qabtay muddooyinkii ugu dambeeyay 12kii sano ugu dambeeyay siyaasiinta Soomaaliya ay garan waayeen in inta danahooda gaarka ay meel iska dhigaan danta guud soo jeestaan balse guuldaradaasi ku dhacday umada Soomaaliyeed waa mid ay u wada dhan yihiin dhamaan mas'uuliyiinta Soomaalida oo iyagu garan waayay in ay markaasi sameeyaan ujeedo qura oo markaasi ay ku badbaadinayaan dalka waa yahay asalaamu calaykum taleefanka kan ka jawaabaya halo asalaamu calaykum calaykum salaam walaal sidee waa taa shirkii ka dhacay maanta magaalada Turkiga dalkaasi Turkiga aan iraahday magaalada Istanbul ee looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ka maqnaayeen Soomaaliland iyo Puntland haddii Soomaalidu isku tashato koox Soomaalida ay markasta kala daato meel arko isku taga eeyaga ku kala carran ay ku kala daata waxba kama suurtoobin dalkiina waxa ku dhismaa in la isku tirsado Soomaalayna loo gogol digo Puntland ay ka soo qayb gasho Puntland iyada oo wada shirka meel walba iyada ku dirtay inay timaado ay ka qayb galaan ay la isku yimaado laakiin haddii madaxda Soomaaliya kala jeedo nin kale wuxuu ku qabanaa warunta walaal runtii taasi waxa ay sababtay dadka Soomaaliyeed madaxdooda inay isfahmi waayeen balse shacabku iyagu mar walba ay doonayaan inay helaan nidaam runtii ay ku nastaan oo markaasi dhibaatada iyo hagardamooyinkii dagaaladii sokeeye ay soo gaarsiiyeen kaga nasan lahaayeen aad ayuu mahadsantahay fikirkaaga oo wanaagsan ee aad ka dhiibatay barnaamijka maanta Soomaali Kaybab daawadayaal sida aad la socotaan ma aha markii ugu horeysay oo shirarkani halkan ay ka dhacaan meelo fara badan ayuu shirar ka dhacay shirkii ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho iyo Kismaayo intaba waxaad moodaa in markaasi mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya isku fahmi waayeen taasoo sababtay in maaragtay ay beesha caalamka ugu yeerto dalka dibadiisa amaba ay waxay doonto markaasi ay kula dhaqanto Xasan oo dalka Holland jooga ayaan markan fikirkiisa dhigaysanaynaa halow salaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله وعليكم السلام كل سؤال هو برنامج كمان في سومالي كيبل سيدا وارك تاشركي ما أنت كم أقنعين سومالي لاني بلان السومالي وعن نوقف تني وعادي يعني في عمتها وضن كان تركي ولا شيء لكن هل شيء وعين وضعه قلنا سومالي هل ما لي وحكم مغشا ما مو قولي ديو هل ما لو تليا أدي سببه ذاتك أنا دين لقلت إشان الله هاي مرخ وار رئيسه inay shirka wada yimaadeen haddii sabab loo sheegi lahay janaal gabar way maan lahay waan ognahay haddii talada Soomaaliya xambar loogu yeero ma yimaadaan laakiin haddii addis loogu yeero daqiiqad bay kuwada tagaan marka Soomaali gumaysi qabsoonay ku jirtaa ilaahay cabad baadiyo idinkana aad iyo aad umahadsantihiin dadaalkiin waan maas way aad iyo aad umahadsan yahay Xasan oo jooga dalkaasi Holland waxa uu leeyahay Soomaali waxa ay ku jirtaa gumaysi qarsoon oo markaasi ay Soomaalidu fahmeen runtii dalka Soomaaliya dowlado fara badan ayaa dana kale si walba haday noqon lahayn kuwa jaarka ah iyo haday noqon lahaayeen kuwa aan jaarka ahaynba runtii Soomaalidana siyaasadeedu way daalada ciisay in muddo ah mana suurta galin in maaragtay markaasi ay sameeyaan itijaah siyaasadeed ama istaraatiiji siyaasadeed oo markaasi farqiga ku dhaxeeya ay ka dhaxdooda isaga saar lahaayeen markana waxaan u yeerayaa ama gacan haadinaya Cali oo magaalada Tan jooga Cali ku soo dhawow barnaamijka maanta Soomaali Cable ay waa caldaas sabaliyaada waa salaaman tahay faahant kadib shirka ka dhacay Turkiga waxaan filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Bayroon caneeyay oo wuxuu sheegay in shir Soomaaliya siyaasadeeda looga hadlayna uu ahaa shir macnaha maalgashi dawax socda iyo shirarka hore dawax socon jiray oo laylogu yeeri jiray waa run ma aysan imaanin Puntland ma imaanin Ahlusunna Waljamaaca ma imaanin caabud waaqi iyo balanbal
ما إيمانن محاكو إلى هذا دعية الشوح الكو خلاب بحي ما إيمانن هيران غارخيد ما إيمانن دبراً الصومالية ولغير هذين الجمادان ومنصب كل حال لهاي الشرف وحالي ويبعنا وحويني ملاح مسالي سوى الكوخ السخوني هنا بصوات السخرية رؤلت من المتشرين بيوغانا لبع السمين أو عدكو ذا لمدى جيستني راجلانا مارب الدولة مخي لنقضوه وواميسا يكيام ما هو بهل هجلو أفغربو نقضوه خلا تكتكوبيل ولد فوقتو واقرت وحا وحقوق اسمين وحاوي من مودينو طوف لي حي سبع طوف حين وعن عن لغا خري مرتور مري هيد عاد أسره وحا اللي عراري كبد مجرد لو خبد أولا تشان ولا دور بكرينة باوتا تعمل كان تاو غب حوف محا كسر بحا محا كسر بحا عنام وتم مدو بادي إينا وإتعب خي الإنمال شروي اللي سوقي ما يضوء عن وحلال الوحيين وانت الله خبير يلي تخصوا النقضه خسارة إتاي وحلقة سائلة هي مرخة أنا دعسوا سائلة إلى القارية حدها السؤال دو يقول سخوي معنين قيد ولا فريسا تحقلين وحي سخوك عضي أخرين تحقلين بين إيو واسع يغلل وعلقة مرمى عن الاسخدين حاول كلام ما رتبه الجيسة، الجيسة كلام ما رتجروي، بوسات كلام ما رتلو سمعت، قل مرتلو سمعت كلام ما رتلو جيب يستينو فريستنا، إن المركز، إن كان نارنا، وياها وياها لورد النمرس كدبنا، على و هذه هذا ماسك على سيف عنا كوم غلا مركز فكر كايجو حوي إنت سومنت يسوي ما دان أيه هذا كاتشتان فرقه أقول لما يجي وراءه حوي أدينا النجوس ما يمغلي صح سيف عنا كوم غلا وراء اللي أدينا تب مالس خدبنا هو بخير وصحيح صنه أغلى حمارة هي خل على خير وصحيحنه مسكح كربناته إنه نوري نحن كنا مسكح برنا هيا وحركة شرين كل جل واحد برنا هاي هل قريبا من هاي وحاينا كده حي وحاينا كده بعصوما يوالا بعصوما ينبع وإنه كل جل المينة إنه أبكي إنه بابا أنا وحاينا وقف سوين وأولي كده إنه وحاينا قلنا يعني أنا استلقى برنا ترى إنه سد وقرا إنه بحوي يقعون يقعون يوم إحنا ما نقول ده كده جل كلا فريسيا قريا على خدقنا ولا سر عن حريصنا وحوار مع مولانا الهاتف حدودا لنا على الصم هذه هذا ما سنت عليه فكر كذا ونعكسنا أنت كصومالي تسوي ماذا أيوة كاتشتان مركزيت فرق كل حياة سياسيتنا هل كاسكيل لو بان ورنت فكر هذا سليم وهو نعكسنا وحنا في ليا إن إلهي أوغرنسي ذات كصوماليات أما مسؤولين كصوماليات إن أنت مال وذا فديستان أيوة دي مستقبل كذا أي مصير كمدة أي مركز تسوي نعكسنا أي وقتشتان مركزنا وحنا نقع عن هذه يا محمد ضيق ودار كاسجر مركز جوا هلا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كسرو برامج كان مانتي سومالي كابل أنكو إيجي نشركة كده عي إسطنبول كوساب سنة لبده قيبوده ها قيبنا ها قيبت جناحسي قيبت كلنا ها سياسة سومالية سيدا دي قارتها أنا أتي أنتي أنتي بيت يعني شركة كده عي دلك جرب دلك تركيا إسطنبول يعني هو سومالية وأنقحهم هاي معمولة كسر قبيل وشركة سومالية هروة وغل أو يعني موقف كتاعين تنك سوماليين ذل بطلان وحمودا يعني عرق كلا بعث الدولة فدرة سومالية هي نظام إيمان دولي كسر بعث تصدرت إلى أمقنتي سومالية كانوا كلا دول وحبيت طوالا يعني لكن وحاجفت وحول بقى بغلق وبغلق ماذا ماذا وحول بوطة الناس ما يندباتها لغا سومرا حالا ولا لها ماشيس كمغن أم بس سواك نتعقو مغنى يعني كمغن هاتو يريان إن إيادب إيادة لحيستو أنا كتبنا لحيستو أنا كان أعتوسن وحال نقول لحيستو ياسا إش هيستو معنى هو أنا كمان تنو لحيستا سيدة كتبنا بأنه لحيستا مركا ولا أقول منه مركا هو ومركا وإلي مستحمان إلى أنا كنا له حنكر الله يهي شركة ماشية كسر بحي وش اللي سوق هذا كمان مارمان كو مكان
كوه مقنع فما مارمان كوه ما أنت هلك عندهم هو وهو واحد سكفر وروحان قط صلها إنه سكوت نازلان أم حريستان أمد الصوماليات مش هتوبته وحصل مرني قاب كان كدوان أهوجامي كوهد أقرب رجوع دي غصاب من لفديه أنا واحد اللي أنا أقوله الآن ما أنت هدي له ده بروفيسور كيا صومالي أهوجامي الدكتور أو متكتب تاني يعني أنا كم خلنا عشاني إنتوا ما قلنا مال كلا ولا هذا ملك مركو إسكوف الشادو إلهي إنت كبر غدين أمد الصومالية جيل كسر جيل أنا بعد إنسان أو أمالي مثلا منه كل لبا شو لبا تدريات جوا أنا واحد برن أو مستقبل كل اللي قلتهم تي شو لبا حتك صدا شو لبا تقول ده توا كنتم لبا جيل بعد إنسان ودم كاس الفرع وكم مركو جيب إسكو قبت إلهي كأفسد سياسي دينا قاركة إنتانيهينا قاركة حد إنت تسوي تقتال ما أنت ملكة تالاني ملكة تالبرو ماذا يو ملكة تنيرو إلا إسكو تششت إلهي كبغة إسكو نتنازيلا وانا ما أصنطها ولالكية آدي آدو ما أصنطها هاي محمد يقو دارك زرمر كجوغي فكر كي سليم كا كساب صناع إن ما أرتدك سوامال إسو تنازيلان markaasi ayuu hore ka tashtaan runtii waxaan shaki ku jirin in 25 sano ee muddo aad u far badan ay tahay een runtii 12kii sano ee ugu horeeyay wuxuu ahaa dagaal sokeeyo ahli ah oo markaasi meel walba Soomaaliya ka dhacay inkastoo qaar kamid ah een dalka Soomaaliya sida Somaliland ama Baniraade dowlad Soomaaliland ay go'aansatay in Soomaali inteeda kale ay ka goodo halkaasi ay nabdoonay dad badan oo Soomaali ay ku badbaadeen runtii dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin tanaasul iyo in maaratay ayahoodi mustaqbalkooda markaasi ay ka wada fikiraan markana waxaan u gaaray gacan haadinaya dawadaha kale isagoo markaas doonay inuu fikris ka dhiibto halo salaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh fikirkaaga sidaa u aragtid runtii shirkii ka dhacay maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga horta marka ugu horeeyso shirka fikirkiisa dadka dhiibto shir korta shir wanaagsan buu ahaay inkastoo Soomaalidu dadaal kasto ee loo sameeyo tooda gaar ahaan aad moodo inay uga maaragtay qiimo badan tahay midii guud ee lagu kala tagay dawladda Turkiga runtii aad bay u dadaashay laakiin haddana dhibka jira waxay tahay in Soomaalidii ay maaragtay iyaga ishaystaan oo dawladdii dhexe aan la aaminsanayn hadda dhageystayaasha qaar hadda waxaan ka maqlayay balan balan maqan oo dhuusamareen baan maqan dawladda Soomaaliya ka mas'uula dhuusamareen iyo balan bal iyo lama baahna waxa waddanka dawlad baa ka mas'uula dawladda mas'uulka ka ah meesha ay u tagtana hadda Puntland way ka maqan tahay magac ahaan waa sax laakiin xildhibaanka socda Puntland aan joogo ama Puntland ama kala ayagu aan baahan kala dawladda dhexe Soomaaliya uu dadka Soomaaliyeed baa joogo oo ka yimid gobolada ka yimid baa joogo marka midda kale waddankan hadda loo kala cararay Soomaalida kala cararay Itoobiya ugu horeeyso Itoobiya waa federaal maamuladeeda ayadu ma say rabaan in sameeyaan ma ka baqdan shirarka Itoobiya ka qaybgalis macnuhu waa maay dadka marka Soomaaliyeed ama madaxda ah ee iyagu ma aragtay aad moodo in fikir kale iyo maskax kaleba ay saaran tahay aad moodo dawladdu dalka Soomaaliya iyada ka mas'uula dawladda dhexe sharciga ama fasuulkii la qabtay ayaan aftidaasa waa gartay hadii dawladdu haddii maaragtay maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan dawladda waxay u baahan tahay in sharcigooda lagu qaado iyaga ma aha inay dawladda ka xoog badan yihiin ciid dawladda ka awood badan ma jirto ma garatay waa gartay aad iyo aad u mahadsan tahay runtii barnaamijkeenii maanta Somali Cable iyo dadweynihii naga qayb qaatay aad iyo aadan maanta u mahadcelinayaa fikirkooda saliimka ah ee dhiibteen sidee uu arkayeen shirkii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga looga hadlayay maalgashiga Soomaaliya iyo waliba mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya daawadayaal barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigu waa Cabsaaq Aadin Geedi Cabsaaq Ismaayo xagga farsamada waa Cabsamadi Maxamed Yare intaan hawada dib dambe u kulmi doono isma aragma qeyganka dambe waxaan idin ku dhaafiyaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa laga tagay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo soddon salaam ahayn.